had so morgan in Uncle Yulovi. Adigan is Kikilo. Warranta Adigal Bigay come behind it, Dev. Come behind it, like in. حبيبي تاور و هلكات شوكتان تباي وضطايو وياي تميسا توانكا اوغو هدانكا دمبي طبط كيناي واحد نغن قادي بلا اسمه ما بدنا نغن قادي بلا ما تهم يدعي قادي اذي اذ waxaan adna gala bixweydeenii ciyaal qoon yar dagay xaarta adeeray xaka ku dhalanay ban taaganay waliye ciyaal sheedii miya niila ee kaan manin ana laga xishadaa tiirtaar bogos baan ku dhalanay sheeda bogosun inta ku leekaan xakad noocay sheeda oramada dagtay oo oramada dagtay ku biyaan waxa aad muusan oo dadkii dalka ishtay baan ana laga xishadaniyo waasa ee qofka maqan Meredin a catira, a digon malayin, a tumanka. At Kuriote, Anigi, a digo halmel quadernal. One for hay. Sabab, so to a reading I am it. Alaf Kitama, let the Galia see an adil quantu. Rajida lay how adiga. Sit that you would over Marulba. Hap Ayadul. Suganikis Mukushi, Madam Akamisir City, Walla. There's a man and wet Alistin, Fanki Nukum Mukushi, Mad in at Gradan, I'm in at Eris, and shake the way we not my out of the Walay Ure Mukushi show. We shall have done it. Who does it, Tiahat? Fitting Kamara Mingata. What has Oromoa, Kashin Kata was another Ben no Shagisa? Hello. Guriga mudane sandi miyana ha gurigi sawaay ya ilaha laayna mudane aawayna karu yala haaski sana hoose taala macne asni geeshiyo atoo yaa jayna yeyma